gudoomiye ku xigeenka arrimo siyaasadda gobolka Bay waana ku simaha gudoomiyaha ee geeka magaalada Baydhabo tobabar uu san ka furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dawlad goboleed Koonfur Galbeed iyo kambeeniyada ku shaqeeya horumarinta erinsoo gobolka Bay. Tababarkan oo la kabarda doona qorshayaasha la horumariyo degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya way banaqaban qaabay maamulka gobolka. Xuseen Ciise wakiilka xafiiska IOM ee magaalada Baydhabo ku hadlay ujeedadii waryaabo la kabarda doona muddo saddex sano tababarkan. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ciise, waa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafiiska gobolka oo ka furaya maanta tababar ku saabsan urban planning. IOM ayaan ka socdaa. IOM waxay sabargaraynaysaa advisor la shaqayn doono xafiiska gobernarka oo maanta inala joogo asagaa training aan bixin doono. Training-ka wuxuu ka koobnaan doonaa sida loo wada socono magaalooyinka waxay u baahan yihiin in la balaangareeyo planning iyo sidoo kale healthy environment. Isagaa si faahfaahsan uga hadli doono, laakiin annaga roolkeena IOM ahaan waxa weeye in aan kala qayb qaadano horumarka magaalooyinka xafiiska gobolka governorka. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta dhinacayga fadhiyo gudoomiyaha deputy governorka, oo asagana insha allah hawshan sii faahfaahin doona hadduu ila yiraahdo. IOM mar walba waxay garab taagan tahay inay ka qayb qaadato development programs-ka. Injineerka sidoo kale waxaan ku saboor gareynaa inuu trainina bixiyo. Trainadaas kaliya ma ahan kan aad hadda arkaysaan oo session training-ka. Gudoomiye ku xigeenka arrimo siyaasadda gobolka Bay mudane Maxamed Jibriil Xaaji oo si rasmi ah dhahay furay tababarkii boos ku qaybgalayaashu si kala dardaarmay iyo si failiyon ku faa'iidaysatay muddada tababarku soo dareeraa. Oo ka hadalow afka gobolka gudoomiyaha oo maqan shaqo dartii maqan oo meela raayis aan inuu ku xigeen jeehaa anoo ka hadalo afka sheegay APK maanta tababar aan ku furaane dadka qeybay shalxay meela raayis ee kambaniyaalkii iyo dadkii horumarinada ka shaqeeyay gobolka oo geeka intaha wada fadheedeen yaa meela raayis inta tababar aan ku furaane may kale garabkay fadhiya ee lankugsooda IOM oo uuna ka casuumnay magaalada Baydhabo sidoo iyo ninkula qayb qaadaan walbadan maadaama hay gobolka yacni waddanka dhanba hayay soddon sano yacni burbur iyo dhibaato ii ku jiray system kasta uusan lahay yacni gebi sidaas dartii hata markan mayba dib niska dayahayna intii wal kasta sida linka talagalay aan socdaan markan tababarka intaas ku saabsanyi intii oo meel arrives ee inka muhiimsan aytay oo bulshada yacni qaybo kambaniyadii advisor-adii iyo roogan injineer Cali oo garabkay fadhi isaga bi doona insha Allah tababarka geek meel arrives ee intaasa muhiimada tan iska koyni ay amna aanu la qayb gali ee deegaanka ma nagaana inkastoo of kasta oo meel arrives ee waxaanu kala qayb gali waan ka ma nagaana waan ee deegaanka faraxsanna insha Allah shirkeena tag dibni training kina tag dibni furuni insha Allah ee deegaanka ma santin waan hadhowaada siin maysin rajay insha Allah intii suu ku faa'iideysatan walaal injineerka maskantiska jara oo si ziyadi si sheeg inay faa'iideysadan isiguna bulshada kale si geysidan reed ee deedan ma santin waan dhawaada waan hay ku faa'iideysaday. Faisal Dahir Hussein, Radio Television Koonfur Galbeed, Baydhabo.